حق قرآن كيدا والقرآن كهرعنو والشريعة دينا هم برنو والدين دينا هم كعمل فلو والدين دينا هم كنا قنو والدين دينا هم ده هم برنو والدين تعدد كهدي جيسا قرآن كضد بكهدي جدد دمر كتوه خير بدن بنبي قدواته وحكفر حيه كلها الله يسا وحكفر حيه مقشين يسا وحكفر حيه تصيسا هديء أمرنا أمر جيسا ويأضيع يسا هديء كتجنا وكم مغنى يدنا ودور صوته وإلى سنتهي ويسأل علينا يسا ومالك نتاجي ميسو وحي هنتي الديو ودي بتن وأول على النساب ورسولك يدي نك يران تكون صوت بلا بعبادة بقول هدو قاعد دادين سو عقلك سواتام بقوليه كنت هدو قاعد عقلك سواتام لو بقول هدو قاعد عقلك سواتام لكن بلا عبادة قفك هدو كبر بارو لحدن جر هدو قاعد مسكح دي سو اسكت دادتا وشنقري قلو بربك هذا شنقري كل حد كله دم يسترئ لأن إلهي حسوسه كل حد كله جنا قصي لأن إلهي حسوسه كعبد لأن إلهي حسوسه كمدو لأن إلهي حسوسه كفقير لأن إلهي كو حسوسه كحنوسن لأن إلهي كو حسوسه كأوبت كالسي لأن إلهي كو حسوسه كبلا أوبت كله جدي لأن إلهي كو حسوسه خلقي كانوا دن واحد كده حركيسا إلهي آياتي زيبت كده حركيسا أربع فقرايا أربع أغنيايا أربع عافمان لقو ديقي أربع حنون لقو ابتليي أربع فقر لقو امتحامي أربع أولاد الله حقاجيي أربع أولاد لقبيي أربع وحبرشد الله فري أربع وحبرشد لقو أتكيي أربع إسلام لماذا إلهي كو قال ديستي قارنا قال لماذا إلهي قدروا قال لما يكون منيا marka aqoonta ma radinayno waan baranaynaa aqoon in wax la bartana ma diidayno laakiin waxaan u baahanahay qofka wax baranaya inuu marka horeysa uu noqdo qof ilaahay sayaqaana dhakhtar ilaahay yaqaana injineer ilaahay yaqaana taajir ilaahay yaqaana mas'uul ilaahay yaqaana faqiir ilaahay yaqaana caaqil ilaahay yaqaana ogaas ilaahay yaqaana waana noqotaa qof ilaahay yaqaana waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya oo dhan inay jaamacada ka soo baxeen isagana inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa laakiin ammaano qofki inuu yeesho inuu ballan buuxiyo uu noqdo inuu rusheego uu noqdo inuu cadaalad falo uu noqdo inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay bal ii sheega الحمد لله الذي خلق فسوى قدر فهدى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم صنائع المعروف تقيء ميتة السوء وصدقة السر تطفئ غضب الرب وصلة الرحم تزيد في العمر أو كما قال صلى الله عليه وسلم الحمد لله كلنا كهذا كلا لا هذا يو أنتوا وحنو باهنا هم ركتاني إنك إلهي وباهن إلهي إنك وباهن دين الإسلام كنا إنك وباهن كلونك نرشي سيلهاي وحود حقلي وبيها دحدو دويان هدو بيها كدح بحو لمنيا بني آدم كان عزقوق شرفته
aakhiradooda adduunyadooda meeshay ku hagaagaysa ilaahay waxa uu ka yeelay waa diin hadday diinta islaamka dadku ay ka dhex baxaanna way dhimanayaan marka kulligeen innaka u baahan ilaahay innaka u baahan salaadan tukanay innaka u baahan diinta inaan maqalo oon isku baraarujino oon ka wada hadalno innaka u baahan rasuulkeennii udgoona calayhi salaatu wassalaam ibn mascuud radia allaahu canhu ayuu ku yidhi qur-aanka dusheeda ku akhri waa nebi maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa ardaydiisii ka mida ka dalbanaya qur-aanka inuu dushiisa ku akhriyo marka cabdillaahi bnu mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi aqra'u calayka wacalayka unzil yaa rasuula allah maadaan dushaadan qur-aanka ku akhriyaa qur-aanku aduuba kugu soo degee waxau nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay innii uxibu an asmacahu min hayrii qur-aanka waxaan jecelahay inaan dadka kale ka dhegaystee dusheeda ku akhri buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qur-aankuna waa wacdigii ilaahay waa bayaankii ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigiisa u jeediyey weeyaan haddii qur-aanka dushaada lagu akhriyo ama qur-aanka adigu aada akhrisanaysid ama meel ilaahay wacdigiisa lagu hayo aada maqasho waxaad ogaataa qur-aanku waa wacdiga ilaahay waa wacdi waa bayaan waa balaaq hada balaaqu linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahu waaxidu waliyadakara ulu lalbaab hada bayaanu linnaas qur-aanku waa bayaan waa mawcido markaad qur-aanka akhrisanaysid ama qur-aanka dushaada lagu akhrinayo waxaad ogaataa bayaanka ilaahay uu khalqiga u jeediyey ayaa adiga dushaada lagu akhrinaya marka nebi maxamed calayhi salaatu wassalaam waxau ugu jawaabay ardaygiisii innii uxibu an asmacahu min hayrii waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhegaystoon ka maqlee dusheeda ku akhri buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam faqara'tu calayhi suurata annisaa suuraddaasaan dushiisa ku akhriyey buuhi nebiga dushiisa ilaa laga gaadho aayaddaas fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida markaa halkaa uu maraayo ayuu nebigu yihi xasbuka al'aan hadda qur-aanka halkii aan rabay aada gaadhsiisee intaasaa igu filana jooji buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam waxaa kugu filaatay intaas deedna saxaabigii wuxuu yihi nebiga ayaan xaggiisa daymooday waaba nebi maxamed sal allahu alayh wasalam oo labadiisaa indhood maaragtaan ilintu ay ka daadanayso inaku maanta qur-aankii waan maqlaynaa wacdigii waan maqlaynaa laakiin isbedelkii uu yaryahay aayad qur-aanoo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu joojiyey ayaa nebi maxamed uu la ilmeeyey fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin xaalku sidee buu ahaan doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan keenno iyada iyo nebigeedii oo maragga ku furaya inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey adigana markhaati aan kuu soo joojinno xaalo aada ku marag furi doonto ummadaada inaad diintii aada gaadhsiisay yani nebigeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ayuu tadabburayay qur-aanka ayuu ka fikirayay qur-aanka markuu akhrisanayana uu ooyi jiray oo caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi salaata leylka markuu nebigu tukanayo rakacad keliyuu nebigu ku tukanayo suuratu lbaqara iyo ala cimraan iyo suuratu nnisaa sarajooga dheeridiisa ayaa nebigu lugihiisu ay bararayeen deedna markaabay ku tiri lima tasnacu hada yaa rasuula allah yaa rasuul allah maxaa sida naftaada aada ugu kalifaysaa
ilaahay adiga macsuum buu kaa dhigo dembigii horena waa kaa dhaafay kii dambena waa kaa ilaaliye markaa buu nebigu ugu jawaabo wuxuu ku yidhi afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna addoon rabbigiisa ku shukrinayo ku mahadnaqaya aayad ka hadlaysa ilaahay tansiihdiisa hadduu marana nebigu ilaahay buu nasahayey aayad ka hadlaysa maaragtaan ee jannada hadduu dul marana jannadu ilaahay weydiisanayey aayad naarta ka hadlaysa hadduu nebigu iskor taagana naarta ayuu ilaahay ka magan galayey aayad ka hadlaysa ilaahay weynigiisa hadduu marana ilaahay buu nebigu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a salaadii subax ayaa la gaadhay sunnaha nebigu sal alla alay slam aqaladiisu kusoo tukani jiray inaku maanta salaada farad iyo sunnaba waxaan la imanay maaragtaan waa masaajidii aqaladeennii nasiib maxaan u yeelnay salaada sunnada salaad sunna ah uu qofku tukada buu nebigu xadiid ku yidhi salaadu qofku aqalkiisa ku tukanaya ayaa ugu fadli badan ilaa salaada faradka mooyaane salaada sunnayaasha sunnaha ugu fadli badan waa sunnahee waa sunnaha lagu tukado xaafadaha faradka mooyaane faraa'idana masaajida loogu talagalay sunnadana waxaa fadli badan sunnaha aqalka lagu tukanayo si aqalkii uu noqdaa aqal masaajidka cilaaqa la leh hadda aqalka salaada lagu dhex tukanayo oo qur-aanka lagu dhex akhrisanayo oo dadka aqalka jooga mar walba ilaahay ay aqalka ku dhex xasuusanayaan oo aakhirada ay aqalkooga ku dhex hadal haynayaan aqalkaasi wuxuu noqonayaa kalmasjid laakiin aqaladii haddii aanan ilaahay lagu dhex xusaynin salaadna aan lagu dhex tukanaynin diinna aan lagu baranaynin waxau noqonayaa aqalkaasi qabri bannaanka dul yaaluu noqonayaa laa tajcaluu buyuutakum maqaabira aqaladiina qabuuraha ka dhigina buu nebigu yihi sal alla alay wasalam imaam atirmidi raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi aqalka haddaanan salaad lagu dhex tukanaynin salaadee laga wadaa markaa haweenkuna farad iyo sunnaba inay aqalada ku tukadaan baa u fadli badan raggana faraa'idana inay masaajida ku gutaan sunnaha ay tukanayaanna sunnaha ugu fadli badan buu nebigu yihi waa kay aqalka dhexdiisa maaragtaan ay la tegayaan aqalka kusoo tukanayaan haddaan aqalka salaadba lagu dhex tukanaynin qur-aanna lagu dhex akhrisanaynin diinna aan lagu dhex baranaynin ilaahay tabaaraka wa tacaalana aan lagu dhex xasuusanaynin aqalkaasi wuxuu yihi imaamkaasi waa qabri bannaanka dusheeda ka dhisan dadka ku dhex jirana waa dad dhintay la mid yihiin buu yidhi meesha laga dhintaa laga noolaada ma aha jirkan dhimashadu runtu waa ta qalbiga weeyaan qalbiga marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sunnaha wuxuu kusoo tukanaya aqaladiisa salaada faraa'idana wuxuu la iman jiray masaajidka deedna bilaal baa nebiga u tago ku yidhi yaa rasuul allah salaadii baa taaganoo jamci way ku sugayaan markaabuu nebigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam isagoo indhihiisa ay lilmadu ka daadanayso meeshuu nebigu ku sujuudayana ay ilintu ay qoysay deedna markaabuu nebigu ku yidhi yaa bilaal xalay toole aayadahan qur-aanka ayaa dusheeda ku soo degay weylun liman qara'ahaa walam yatafakar buu nebigu yihi sal alla alay wasalam aayadaha ninka akhriya ee aanan tadabburin ee aanan ka fikirin ee maskaxdiisa aanan ka shaqaysiinin uu hoogay buu nebigu yihi uuna khasaaray qofkaasi awaakhir suuratu ala cimraan soo ma ahayn أواخر سورة آل عمران إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا subxaanaka faqinaa cadaab annaar aayadahaasaa dusheeda kusoo degay buu nebigu xalay toole yidhi aayaduhu maxay ka warramayaan markaas ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waاnnahaar samaawaadka iyo araadiinta abuurkooda iyo habeenka iyo maalinta isgadaal maraya isbedilaya iskaxaynaya maalintiibaa yaa joogtay habeenkiibaa imanaya maalintiibaa tegaysa maalintiibaa imanaysa habeenkiibaa tegaya
nolosha adduunka dhanba waa habeen iyo maalin isbedelaya bal wax u dhaxeeya sheeg wax saddexaad ma jiraan waa habeen iyo maalin hadday habeentaas aad u noolaan lahaydna nabi maxamed baa kuu jideeyey sallallahu alayhi wasallam hadday maalin ay tahayna saad maalinta u gudan lahayd aad noloshaada u gudan lahayd nabi maxamed baa kuu jideeyey dadna samaawaadkan eeg ilaahay dushaada uu dhigay oo dhulka eeg oo khalqiga samaawaadka lagu dhex abuuray fiiri dadna ilaahay xasuuso yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan ilaahay bay xusayaan iyakoo taagan iyaka oo fadhiya iyaka oo jiifa oo maxay leeyihiin rabbanaa maa khalaqta hada baatila ilaahu cirkan iyo dhulkan iyo khalqigan dheeldheel umaad abuuran bay leeyihiin subxaanaka ilaahu xumaan adaa ka hufan nuqsaan adiga ayaa ka hufan ee faqinaa cadaaba annaar ilaahu cadaabka naarta naga dheeray oo naga badbaadi bay ku ducaysanayaan 24 saacadood ee ku soo maraysa bal saacad walba hal saaco saacadiiba hal mar ilaahayna xasuuso aakhiradana xasuuso waad noolaan meeshaad ka noolaanaysid qalbiga noqon ogow meesha dadku ay ka dhintaan ama ay ka noolaadeen waa qalbiga marka natadabbar waa inaan ilaahay xasuusanaa mar walba afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha qur-aanka maysan fiirinayn baa ilaahay leeyahay mise qulubtooda ayaa qafilan oo qur-aanku muxuu ka warramayaa naba-u maa qablakum buu ka warramayaa waxalli wixii inaga horreeyey nebi aadan abuurkiisii ilaa joogadaada maanta adduunyada wixii dhacay buu qur-aanku ka warramayaa waalkhabaru maa bacdakum waxalli waxa adduunka inaga dambeeya dabadeed gadaasheenna iman doona ayuu qur-aanku ka warramayaa waalxukmu maa baynakum ininka dhexdiina buu nebigu leeyahay waxay aad xukun aad dhexdiinna uga baahnaydeen hadday tahay xaqa walaalka aad ku lahayd hadday tahay xaqa jaarkaaga aad ku lahayd hadday tahay xaqa aabbahaa kugu lahaa hadday tahay adigu xaqa waalidka aad ku lahayd hadday tahay mas-uulka raciyadda xaqa ay ku lahayd hadday tahay raciyaddu mas-uulka xaqa uu ku lahaa qur-aankaa waxaasoo dhanba ka warramaya huwa alfaslu laysa bilhazli waa fasl waa xukum ilaahay xaggiisa ka yimid kaftan qur-aanku iyo dheeldheel ma galo akhriskiisii waa cibaado eegiddiisii waa cibaado ku dhaqankiisii waa cibaado barashadiisii waa cibaado bariddiisii waa cibaado fidintiisii waa cibaado xukunkiisii waa cibaado man camila bihi ujr ninka qur-aanka ku camal fala ajar baa ilaahay uga qoraya waman xakama bihi cadal ninka qur-aanka ummad ku xakumana u cadaalad falay waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim waman qaala bihi sadaq ninka yidhahda qur-aankaa sidaa yidhi run buu sheegay waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim ninka dadka ugu yeedha xagga qur-aanka yidhahda war qur-aanka han raacno war shareecadeenna han baranno war diinteenna han ku camalfalno war diinteenna han ku dhaqanno war diinteenna ummadda han barno war diintaa dad kaa dhigaysa qur-aanku dad buu kaa dhigay dad waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim ninka dadka qur-aanka xaggiisa ugu yeedhaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay baa iyuu nebigu yuri sal alla alay wasalam marka qur-aankaa ilaahayna siiyey ummaddii qur-aanka ilaahay naga dhigay innaka nabigeena moxamed calayhi salaatu wasalaam oo keligii meel fadhiyo jibriilla ag taagan yahay ayuu nebigu ka maqlay xagga samada shanqadh sawd markaasuu argagaxay jibriil buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam jibriil baa ku yidhi albaab samadu ay leedahaa maanta la furay maanta ka horna albaabkaa lama furin samada malag baa ka soo daadegay maanta malagaasi maanta ka horna adduunyada muusan iman albaabkaana maanta la furay malagaana maantuu adduunka yimiday malagiibaa nebiga salaame calayhi salaam markaasuu yidhi abshir binuurayni uutiitahumaa
يا محمد لبا النور بانكو سدايو إلهي يقول كاسو ديبه بشارة سبا لغو يدي إمسان نور لبا النور لم يؤتهما نبي قبلك أذيك هورتا النبي لبدا النور إلهي وسيي ونصيبه يشين مجرين بلغو يدي خواتم سورة البقرة وسورة الفاتحة لبدا عدود البقرة وقدم بيسا أما سورة البقرة أواخر كذا هي سورة الفاتحة واللبا آيات واللبا إلهي والنبي محمد وكسيي خزائن عرشك هو السيدة الله إنت الله فريب النبي قال له قصة صاري قرآن كريم كي ملائكته أي صودان ayaa laga daba keenay dana markaasa baytul izz la dhigay malab ayaa si gaar ah intuu nabi maxamed ugu yimiday labada u keenay oo kule abshir bi nurayn utitahuma bisharayso laba nuur baa ilaahay ugu ka soo dhibo adiga lagu siiyay adiga horta nabi nasiib u yeeshay in la siiyana ma jirin waa labade khawatim suurat al-baqara iyo suurat al-fatiha weeyaan xaraf kamida ilaahay baahidaada إلهي باهدا هذا حرف كمده إلهي كما ويديستد خير الدنيا خير آخرة واحد دون يسد إلا إلهي وكو أقبل الدعاء والله وصيابا لقو يري كدو عيسو باهي ملهد أرباهي ملهن ملهد نمي باهي وان بوحنا سوما ها بده باهي دالو واكنا كدو عيسو حاد ملك لعنده هو تاقي sanadkiiba dhowr kun baa jaamacada ka soo baxaysa dibloomkan shahaadadan aad gosha lagu soo galiyay ilaahay ku dhaweyn mayso ogow ilaahay waxa ilaahay aad ugu dhawaanayso waa quraankaas waxa xaajadaada lagu daboolay waa quraankaas waxa adduunyadaada iyo aakhiradaada kugu hagaagayso waa quraanka raac quraanku dad buu ka dhigay dad حرف كمذا بالنبي قال ويري إلهي تبارك وتعالى كم بردد وباهد هذا إلهي وما شيقتد إلا هي وحي خير الدنيا خير آخره هذا إلهي ويدي ستات كو الله بردي لبدا حروف تود حرف كمذا هذا إلهي كم برده إلهي دعاء وكا أقبل والوصيم النبي قال ويري صلى الله عليه وسلم بلايا سو سعوتا كدو عيسى سورة فاتحة إلهي كبري نو الشبا عريري كوكو نغطي سورة كبري إلهي كدو عيسى مراد بالله إلهي كدو عيسى أواخر سورة البقرة إلهي كويدي سباهي دادا الباب كإلهي قراع هقوصا إذا قدتك الزمن كان قوص بادي شبا قوس النابا قل أنت أوصنان تكنيي حبايي ما بيريان ويكون بيريان دعاء ستد صدحهم بدعاء مدو دعاء إما بلايك وصوص عطين لقاقا دبالو لقاقا الليحيو إما إن الدنيا نوحي الله عاد ويدي ستي إلهي حدا كسيو إما إن آخرك لقوقو دقو آخرك لقوقو دقو دب لقوقو دقو فالقرآن كنا مركز دي بقول نقولنا إن شاء الله هذا إن شاء الله هذا القرآن كنا برانينا القرآن كان تدبر يتفكر كو آخر سنة صحابة الرسول رضي الله عنهم القرآن كاس يكون راعين إمام بكدك القرآن كإمام رقم هديته عبادة هديته أخلاق هديته تربية أولاد هديته سيدا مجتمع لولا دقمية هديته سيدا قيس لولا دقمية هديته قرآن كابر راعين يا حديث النبي صلى الله عليه وسلم يتدبرون عمر بن الخطاب الله رالي كان نقضه أدب قرآن كأفير سنجر موقته
مسكيتك النبي عليه الصلاة والسلام وهابين سوق له ساعده دمبه أمير إسقوه لأنه مسؤولة وأمدا كم مسؤولة وعبادتي فرائضها هيد انتو مال صاري ولي بكود دالايا إنه النوافشنا أولي مادو مسؤول هبانكي بحود هبانكي هدان سيحدنا حق إلهي يقول هابان ضيعيا مالكي هدان سيحدنا حق أمد يقول هيد من ضيعيا بولي markii la arka Umar ibn Khattab oo masjidka nabiga markuu fadhiistaba hurdu dhaca hurdada ayaa ridaysa ya amir al-mu'minin waa daashay saxaaba lagu yiri markaasuu habeenkii hadaan seexdo xaqi umadu igu lahayd baan dayac xaqi ilaahay igu lahaa baan dayacaya laana mu'minku habeenkii ilaahay buu la munaajoodaa ilaahay buu bariyaa maalinkii hadaan seexdana buu yiri xaqi umadu igu lahayd baan dayacay buu yiri mas'uul إلى هذا الحد عبادتي سحابينكي إلى سنة يبوها حبين هذا كمد وصوق لمساجد النبي صلى الله عليه وسلم وحوار كير شابة وقيام الليل كأتاقن القرآن ككرو قادايا واستعجل ودقيست والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع إلى لقى قال إن عذاب ربك لواقع إلهي ودارنا كورن دارتي مركي دعبي وحو إلهي لي إن عذاب ربك لواقع آيات عمر مركو مغلبا ليدي قلكو كدعي الله قاضي أقل كان لقيي لباتن مالمول مدة كدوب حنون صنابا ليدي حنونك سببت الله حنون صدين اللي ما ورقبينه آيات دان قرآن كآيات قلبي ستابتي بالليدي عمر الفاروق أبي بكر الصديق رضي الله عنه أي نبي قوي مدرسه أويا يا مالين يا أبا بكر ما أنت محل له يسايشك markaasuu yidhi nebi allow suuraddana kugu soo degtay labada aayadood ee u dambaysa igoo inaysa buu yidhi waxba kamay tegin labada aayadood faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu mithqaala dara waa wax isha bini aadamku qabato waxa ugu yaray aragto oo khayra intaa qofkii sameeya maalinka qiyaamaha abaalka uu heli doonaa baa ilaahay yidhi انت ان لهو ذنبي وشر قفك سماينا اخرته هلي دونا ما ركتاني ابالكيسو هلي دونا ابي بكر الصديق waxa uu leeyahay labadan aadood suurada ugu dambaysa waxba kamay tagin ba nabi allah seen marka ku badbaadayna marka uu nabigu yiri ya Abu Bakar والذي نفس محمد بيده ilaahay baan ku dhaartay buu rasuulku yiri allah nafta muhammad ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay لو لم تذنبوا حديد ذنبي بوسن نجد عينين أو ذنبي ذنبي كدعي وأنا أهينبا لذهب الله بكم إلى هاي أنتوا أدوية نجك حيو إني قالوا أيا إلى هاي وها كان لها دون وحو إلى هاي كان لها أرمى دوش هذا ذنبي أنتوا ذنبي كدعوا أي ذنبي سميان إلى هاي ذنبي داف أي ويدستان وإلى هاي ذنبي ودافع كواسا إلى هاي كان لها برسولك كيوري عبسدي مركي كبدت أي نبي وحديثا كو أخرنا يا بلسدي مرنا أي نحريست إلهي أيسان وقوسا وحلي وحي الدنيا دوش هذا كأركان ورن آخرة بكد حركين يكو تابعين تبوها صلة ابن الأشيم رحمة الله عليه ننوحوها دادي سنتي ويناتي اعتزال بوسمي اعتزال ومحي يعني مجتمعي بكدح بحي عباد مركا وتفرقي مالن كينا الصيام حبين كينا القيام مالن كينا الصوم حبين كينا صلاة الليل مركا نينا أدير وابا ويمدو كويري إن أنت يذيبان كسيي وأنا كود سينا والله سوق هذه مقالة دي بالله كيني قبل دي بالله مهريي markaas ay leeyahay nin caabid oo cibaado badan dharna ma haysto markaas lagu yiri qolka
xamaamka galoo meedho baa lagu yidhi dharkaa jadiidkana soo xidho markaasuu soo maydhay dharkiina uu soo xidhay cadarna uu soo marsaday gabadhii markaa caroosadii baa la yidhi waata qolkaa ku jirtee dee caroos baa tahay orodoo halkaa ku hoya baa lagu yidhi salafku habeenka ugu horeysa ee leylatu zafaaf waxaa hadyigooga ka mid ahayd inay gabadhuna weyse qabto uu ninkuna weyse qabo qolka caroosadu ay fadhidana markuu cariisku ugu galo inuu assalaamu calaykum markuu yidhaahdo inuu 2 rakaco uu tujiyo iyada inagu sidaa ma samaynaa yaa haleelaba qola kaamera wadatayna haysatabe soo maahin de laa ilaaha illa allah wataan arkayna dhalinyar halkaa buuraha hoostooda taaganoo yaa leyti war zayigii islaamka un balmaan qaadana maxaa kuu diiday zayigii islaamka inaad cimaamad madaxa saaratid oo qamiis aad qaadatid maxaa kuu diiday sunnatu caada xataa caadadeennii waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambayso ay ka sii dheeraanayna aan ka sii dheeraanayna dhaqanka islaamka leylatu zafaaf saxaabada rasuulka iyo dadkii wanaagsanaa 2 rakacay iyo ninku reerkiisa uu tujin jiray waxay ka dhigan tahay maanta laga bilaabaa mas-uuliyaddii aabbaha iyo hooyada saarnayd anaa kala soo wareegay noloshaada adduunyadaada iyo aakhiradaada anaa kuugu imaama ana waxaan diyaar u ahay bay ka dhigan tahay ilaahay taacadiisa iyo taacadda nebi maxamed inaanu kugu hogaamiye sida 2 rakaca aad igu daba tukatay haddeetol aniga iyo daba joog bay ka dhigan tahay sidaasay ka dhigan tahay للنبي وكيلها خير النساء من إذا نظرت إليها سرتك وإذا أمرتها أطاعتك وإذا غبت عنها حفظتك في نفسها ومالك دمرك توقو خير بدن بو نبي قدواتي واتمرك ونكي قد دايموضو كفر حساب رسولك يلي هدو الله الله هذا وناكسن بكولها الله يسا هدو إيقنا وكفر حين يسا وحكفر حيه كولها الله يسا وحكفر حيه مقشين يسا wuxuu ku farxo ayay tusaysaa haddii uu amrana amarkiisa way adeecaysaa haddii uu ka tegana uu ka maqnaadana iyaduna way dhowrsoonto way ilaashan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi marka 2 ragcadood ee sunnaha gabadha habeenka la tujinayo waa hadyigii saxaabada waa hadyigii salafka waxay ka dhigan tahay haddeetoola adiga anaa kuu imaama ana taacadda ilaahay iyo taacadda nebi maxamed baa kugu hogaamine sidaa salaada aan imaamka kuugu ahaa maanta laga bilaabaa noloshaada aniga kuu imaamay daba joogsay ka dhigan tahay hada marka salaada la tujiyo ayaa waxaa sunnaa halkaa fooda in la qabto fooda ducadee lagu akhrinayaa allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra ma jubilat calayha soo mahayn khayra ma jubilat calayh wa acuudu bika min shariha وشر ما جبلت عليه waxay ka dhigan tahay waxa ducada macnaheedu waa maxay ilaahu haween gabadhan khayrkeedana waan ku weydiisanayaa khayrka aad ku abuurtayna waan ku weydiisanayaa sharkeedana waan ka magan galay sharka aad ku abuurtana waan ka magan galay halka fooda maxaa loo qabanayaa fooda waxa ku taala bay culimadu leeyihiin waa dhaakirada qofka bini aadanka xasuusta waa meesha laga xasuusto tan maxaaskaagiiba mise waa hooyada haddaad kala garan wada ka waran labada soo khatar ma wama min daabatin illa huwa aakhidun binaasiyatiha lidalika ilaahay quraanka wakiilaha thumma radadnaahu asfala saafiliin illa alladhina aamanu dadka cibaadada ku koray ee salaada ku barbaaray ee masaajida ku barbaaray ee taacadda ilaahay ku barbaaray maskaxdoodu marna isku daadan maysa baa ilaahay boqol hadduu gaadho ninka yaraanta ku soo bilaaba cibaadada boqol hadduu gaadho daadiisu caqligiisu waa taam 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam laakiin bilaa cibaado qofka hadduu ku barbaaro 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa
shanqari qalow birba ka dhashan qari ثم رددناه أسفل سافلين بأوتال لذلك أبين كورس قبل هالك إلا قبتها السنة بركة نكى لبعض يركع عمركو كعي ينا أي دبجوك ستي سي لبعض ركع وجرين صلاة دي فجر باللوجو إعدامي إنك أنا كور رما أبين كعروسة الله سوه يضمر كوير حلا أيو عروس كل رئيس دا يولي وركوان خير كوجا الله بديه كاسو بحانا سوسا ما هدا ما شاء الله لما ركعود وهابين كيودن صح نقاس تابعي صلة بن أشيم رحمة الله عليه سدو أجري يا صلاة دي فجر لوجو يا دامي يدنا وقبر عابدة بهيد وصالحات وسدي سو كلونا الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات إلهي بقرآن كل شيء نندل يرى عيارني شيخ خوي مدو كويري شيخ قبر وناكسن وناكسن وضبيعات في عن ودين في عن أيان رباية سدان كوي هلا يشيك بكويري مركا شيخي بكويري أذكو هدام نقطة أدون إلهي أو وناكسن أدون تا إلهي أو وناكسن إلهي بكو كاني أدو وناكسنو سو قبر وناكسن ما دون يسد ها قبر دين لي الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة سو نبي مورا نولش أدويد وبالراحير راحة يري أدويد أنا واحد هلبي ونبي قولي نك إلهي وكوها جاجي قبر وناكسنو دين لي سو ما دون يسدين أن نقول إن هذا قبر وناكسنو وناكسن ها هذا بعض وانا نقطة أدون إلهي وناكسن مرجع نك نين وناكسن بوها إلهي وحوك هنا قبر وناكسنو حبين كيدنا صلاة الليل كي يدنا أحانا أولن أذاك فجر كان دعي وكبح يقلك إلى المسجد صباح ذي بهوان كي بقوي مدع عروسدي بل ورن وانا اللي وقالني كانوا يعني عابد الصوفي وانو جيدين بالضمر مركز زي كنتري صلاة دي أنقلي بكبحني تري هذاك فجر كان سكدهين ليس سلامه صلاة دي أنحرني لما دي ركعات هذاك فجر كان نجيب حياتي سجل الله قبصة مركع أولي ورني كان خير الله كوسيه حال عروسة حالته ولا عتصده وقوق شيء وعوري إنك هيك قردر بويودي مركي أهرس حمام بعد جلسون ودقت رادين بيها كلكم مايرو بيه كل لك قبوبا مكتب بيه كل بالله دقي بيه كل الأمر كان يسكت شباب بويودي نار تبان حسوس تبويودي عذر در عصبنا وادي يبسين وادي جلسين عذرنا وادي مرسين قل وهذه جلسين قبل قروح بدن ولا ديارين أديد أي تحت الله قل كأمر كان قالنا الجنة دي من حسوستي بيودي لبدي الركعة أمر كان حد بيودي جنة دي النار تسلا نوقف فكريا صلاة دي فجر لقويا ضابي بيودي قلوبتنا الله ينور نوري صلاة دي فجر بالله آدمي طول الليل وحو كجر لبرك عدد مرء آخرة مرء جنة حسوسته هي مرء النار حسوسته تفكروا في مخلوقات الله سمعين حديثك ولا تتفكروا في الخالق فتهلكوا بالنبي صلى الله عليه وسلم مخلوقات كإلهي أيقب النبي يري بأنك فكر أبو النبي عليه الصلاة والسلام لكن إلهي ذات دي سها كفكرنا حتى إلهي كفكرتان وترادان إلهي إساقا يا سميي وهذا لك سمي سابو رسولك يري لأن الشيطان كأورنا كان يا أبو ري الله خلقي يا أبو ري الله كنكلا يا أبو ري الله مركا قدام بيس الشيطان كأورنا يا إلهي إساقنا يا أبو ري مركا وحاتر آدم بالنبي يقول إلهي كم قال الشيطان وحاتر هذا لا إله إلا الله هذا وهذا خرستا سورة إخلاص كأخرستا لذلك النبي وكيلها مخلوقات إلهي كفكر أبو النبي عليه الصلاة والسلام لكنها كفكر إلهي خلق ذات ديس مخلوق إلهي كفكر ومحي كل حاد كان الله دم يسترئ لأن إلهي حصوصه كل حاد كان لقنا قصي لأن إلهي حصوصه كعبد لأن إلهي حصوصه كمدو لأن إلهي حصوصه كفقير دين إلهي كو حسوسه كحنوسن دين إلهي كو حسوسه
كأوبتك اللي سيئ إيج دين إلهي كو حصوصه كبلا أوبتك اللي قد إيج دين إلهي كو حصوصه خلقك نودن واحد كده حركيسا إلهي آياتي زيبت كده حركيسا إلهي آياتي زي كم من البشر با إلهي أبور 4 فقرايا 4 أغنيايا 4 عافمال لغو ديقي 4 حنون لغو ابتليي 4 فقر لغو امتحامي 4 أولاد الله هجاجيي 4 أولاد لغا بيي 4 وحبرشد الله فري 4 وحبرشد لغو أدكيي 4 إسلام لماذا إلهي كو قال ديستي 4 قال لماذا إلهي قدروا قال لما يكون من أيام 4 عقلي با إلهي سي 4 عقلي إلهي كان قاضي 4 لحاتك الله دم يستري 4 لحاتك با لغا ناقصي ما أركان ما مغلان ما هلان 4 بانا السعود وقلد أوجيفا 4 أقون كستيليين هذا فقرايا 4 أقون أن لهين هذا إلهي كدق أغنياء يمال قبينو قال لدينا المددك أقون تلا أقوم مال بدن مسددك أقون تان لهين يا أركوه أقول لعق بدن ما الجامعيين تقول لعق بدن مسددك عن جامعات صودقا لك جواب ده dadka waxba soo dhigan baa ugu dhaqaalo badan dhalinyaro ardayaan arkay oo markaa bir sheekh jaamacadayna waan dhamaynay shahaadooyinkii waan haysanaa shaqana ma hayno dhalinyaro aad u fikrayay buu ahaa wuxuu cilmigaaga la eegi maayo zamankana ciddaa tahay baa la isweydiiyaa buu marka horeysaba Soomaaliya la qabiil baa lagu halaagay markaasaan idhi diblomkan aqoonta aad baratay waa gooni arsaaqaduna gooni shaqo iskuma leh aqoonta baro lama diidan inaad wax barato inaad dhakhtar noqotaa lama diidayo inaad injineer noqotaa lama diidayo inaad maaragtaanay professor aad noqotaa lama diidayo inaad macaadinta arlada sida loola soo baxa aad noo barataa lama diidayo laakiin aqoontuna waa gooni أرزاقدنا وقوني أرزاقدنا وقوني أرزاقد مركا يا بحية أحبار الشغل برنيسد يا أرزاقد هذا علاقة كما دحيسي أقول هبينكي المهير بقولي الله باتن هبين وجري على شويدي ومرحلتها ومريا والنبي يقول شيء أفرتك كهرب والنبي يقول نطفة أفرتك دحانة والنبي يقول علقة وحجر يروديقة أفرتك كحجنا والنبي يقول وصلت يرو هيلبا لأن بقولي الله باتن كمركو جرو أيا ملك الله سودي بالروح ده أولي لا كو أفوف هبين قاسا أفر شيء المها على شكل الله قرأ أفر شيء أرزاقات دي هبين قاسا الله قرب والنبي يقول أنتوا عنايو أجشيسين هبين كاس الله قري مالين تودي من أيو لا بيدي دقمتكو هانين هبين كاس الله قري أهل النار أهل الجنة متكو هين هبين كاب الله قري برسولك صلى الله عليه وسلم كوصل لي رسولك أرزاقات هذه هبين كاب الله قري أنت يتهين إلهي وكاغري أنت تدويد كل ولا ناس هبين كاب الله قري أنت تجري سنة ولا كاغري بل كور رمسدين ولشوا أي نقول لهيد haddii ilmo kastoo inoo dhalanaya unoo dhalan lahaa asaga oo taariikhda uu dhimanayana halkaa ugu qoran tahay say nolosha noqon lahayd balka jawaaba oday baa inaan ku odhan lahaa adeer dee mabruuk waan maqlay inay wiil aad ku curatee adeer waa mabruuke laakiin 2022 bisha 22 igu dhimanayaaba ku qoran buu maxaa la samayn lahaa balka warraba taariikhda dhimashada laga qariyay baa raxmadaba walow 100 sano kadib haddaan lagu qori lahayn inaad dhimanayso oo halkaa kaaga qornaan lahayd walwali walbahaari murugba ku sii dili lahayd laakiin ilaahay waa kariim uu kaa qariyey siduu cajashaada u qariyey ayuu arsaaqadan ilaahay kuugu qariyey min maalinta aad dhalatay ilaa aad dhimanayso wixii adduunyada biyo iyo baad iyo bariis iyo hilib iyo caano iyo hawo aad ku lahayd
haddii lagu siin lahaa halkee dhigan lahayd bal sheeg imse bakhaar baad u baahan lahayd ma yeelateen noloshu xarakaad noloshu waxay macaankii dhadhanka ku leedahay ajashiina waa lagaa qariyey arsaaqadiina waa laguu qariyey markaasaa weliba lagu sheego lagaa yidhi arsaaqadaadi iyo aqoontaadu iskuma xidhno sidii ninkii nebiga u yimid ee yidhi laba nin oo walaale ayay ahaayeen midna farsamo yaqaan buu ahaa midna masjidka nebigu fadhin jiray oo nebigu cilmiga ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam marka kii xirfadlaha ahaa ee magaalada u shaqo tegi jiray ayaa nebiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dacweeyey walaalkii yaa rasuul allah aniga unbaa soo tabcaya buu isaguna halkan masjidka unbuu fadhiyaa wuxuu nebigu ugu jawaabay lacallaka turzaqu bihi buu ka yidhi lacallaka turzaqu bihi waxaa xaqiiqo ah oo dhaba buu nebigu leeyahay in arsaaqadaba ilaahay isaga kugu siinaya fadligiisa tawakulka tala saarashada ilaahay uu tala saartay ictikaafka masjidka uu ku jiro barashada ilaahay diintiisa uu baranayo taqwada masjidka ku soo xeraysay ayaa laga yaabaa arsaaqada in ilaahay kugu fudaydinayo macnaheedu weeyaan sidaas marka aqoonta ma radinayno waan baranaynaa aqoon in wax la bartana ma diidayno laakiin waxaan u baahannahay qofkan wax baranaya inuu marka horeysa u noqdo qof ilaahiisa yaqaana dhakhtar ilaahay yaqaana injineer ilaahay yaqaana taajir ilaahay yaqaana mas-uul ilaahay yaqaana faqiir ilaahay yaqaana caaqil ilaahay yaqaana ogaas ilaahay yaqaana waa inaad noqotaa qof ilaahay yaqaana nin taajira oo ganacsada ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii shaashad weyn baa hor taalla xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kaamera baa u dul saaran halkaa buu kala socdaa si fiican hadalka u dhagaysta markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen maxay shaashadda inaad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan wuxuu yidhi waa shaqaalihii baan halkaa shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi oo gabdhaaba ku jire maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi mar markii qaarkood shalmadaaba ka dhacayse wuxuu yidhi si kale oo lagu aaminaa ma jirto kameraagaa bay ka baqayaan deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi ninka dadkaa muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan waa tuug inay way idhacaan kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan saasuu ka aaminsan yahay soomaa soo maha inde muxuu ka aaminsan yahay waa tuug qof la aamini karaa ma jirto mid baa mid sidaa ku yidhi dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi ayib shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo markaasaa lagu yidhi maalin baan sarfiiska kugu soo maray yaad u shaqaysaa shirkaddaa baan ka shaqeeyaa imse sanaa ka shaqaysaa 7 sano lacag muxuu ini siiyaa intaa maalintaad shaqada bilowday ilaa 7 sano lacagtaadu ma intaa unba haa waa intaa oo nima biiriyo sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin noomana biiriyo ballan kasta sanad walba ballan buu noo qaadaa ballanna ma ilaaliyo waana beenaale bay yidhahdeen iyakii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaasi isagii iyaka wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug haddana ninkii maalin dambaan aragnay bal waranoo ma fiicantaha shirkaddii way kacdo waan xidhay buu yidhi maxaad u xidhay wax dad waan aaminaan weynay buu yidhi khalaas dadkii ammaano male buu yidhi waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen isagani inuu jaamacad soo dhigtaan laga yaabaa laakiin ammaano qofki inuu yeesho inuu ballan buuxiyo uu noqdo inuu rusheego uu noqdo inuu cadaalad falo uu noqdo inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo
ما الدبلوم بيقول بهانتها مسد إيمان بيقول بهانتها بلي شيء إيجا جوابه وفكون الرشيغة النقضة وبلن بوحية ونقضة بلن إلالية دبعاد وناكسنة عدالة سماية إحسان سماية إنو نقضة ما الدبلوم بيقول بهان يحي ما نقاشا ولي جامعة اللي يرينيك كالصوبحة وحون نقول نين أمانة حافظة نين رشيغة نين بلن بوحية نين عدالة سماية ما نقاشين ما جرتها جامعة عينكاس ما جرتها ويجرتها وجامعة النبي محمد عليه الصلاة والسلام عمر بن الخطاب رضي الله عنه وحجك الصعدة أيا وحي أركنين مركا آدو سو صعدو فرسك آدو سو إرينايا مركا عمر بن الخطاب يقول وحوري ننكاسي كل أنكو نو صعدا يجوك سدبولي وجوجي عمر عيدنك ننكي أو آدو دالن أو آدو نحسن با مركا عمر سو قاري عمر هرتي سو كدعي عمر با مركا كويري منن عدو إرينيان وعبصونا يا آيات هاي أنكم مغان قلنا مسنين دين لقول يا هاي أو دين كي بحين كروايي أو أباهن إلا عاوية آيات هاي مسنين نف بني آذن سوقويي وحق دركو السود دلي باتهاي مركاسو انت منا ميهبو يري وحان كيمي دبوري بصراء يا كيمي دا بصراء فما قالكو تال العراق أبا موسى الأشعري هلكا أمير نوغا أها هاي هلكا سانو جوغو دنبي إيقا دعي بو دنبي كا دعي محوية خمر بان عبي بيولي لأن أبا موسى الأشعري بان انتو قبتيبو إيقا جريبولي حدكو إمريي هاي تمهينا إيقا حيري هاي فرسنا انتو إيقو قاضبو مقالة دي بصري دحمر يو حويري نكا هلا عننا oo halla fadhiisanina oo halla saaxiibina oo ka dheeraada buu yidhi wajigaygii biga madoobayey buu yidhi markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo imaa inaan abaa muusa alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro waxay cabbayaanna aan la cabbo waxay cunayaanna aan la cuno iyo kana aan ka mid noqdo imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta marka cumar bnu khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu inaad ii timiday ilaahay baa ku waafajiyey buu yidhi inaad gaalo u tagta ha yeelin inaad abaa muusa alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin mar haddaad aniga isoo gaadhay buu yidhi aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya bui hawsha waan qaban buu yidhi warqad buu qoray warqadda nin kale cumar uma dhiibin isagiibuu warqadda ugu dhiibay isagii كله أمير المؤمنين عمر أكتسان كسعوداء وكسو سلام عليه عاد كنت هذا حداد أمير كاغي أنا هاي ورقد يكون قرنت هاي وحق أن كقوله أبا موسى الأشعري وقدرين يسد ورقد نكا وكو كان دغيسو قابل بسو أمري وصار نقد نكي عمر ولما نكي مسيدين فرس بوسي لعب بوسي ضرب بوسي كلكم مدة ولبن أوهيي أيود هذا ما يمكن سعوا تج بصراء يوم مركا وقيم دابا موسى الأشعري أو خطبة دينية مركز أمير كي مؤمنين عمر باي صادري عجيب مستاقي وكسو سلامي ورقد أنا ويسو دي بآخر سبو كيدي ورقد دي بآخر استي نكا فرس كاكا صار magaaladii aad la dhaxmartay marka hore la dhaxmar waxaad ku tidhaahdaa la fadhiista la cunteeya la saaxiiba waa walaalkiin uu toobad keenay toobaddu addoonka ilaahay bay ka dhaxaysaa wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday ee walaalkiin ma aragtaan cafiyo anna waan cafiye dheh abaa muusa alashcariy radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay halkii intuu ninka ugu yimid madaxa ka dhunkaday faraskiisii buu saaray magaaladii sidaa usoo dhex mariyey waa walaalkiin uu toobad keenay cumar bnu khadaab buu u tegey cumar buu fariintaa inooga soo qaaday walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta
oo la noolaada waa taa dadnimadu mas-uul ilaahay garanaya dhakhtar ilaahay garanaya injineer ilaahay garanaya professor ilaahay garanaya maalqabeen ilaahay garanaya faqiir ilaahay garanaya Abu Hurayra radiyallahu anhu gaajo daraaddeed masjidka nabiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nabigu ka baxay ku dhici jiray ninka reer miyiga magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dul taaga oran jiray warmaad warantahay meesha ka kax markaa buu oran jiray ma wali Abu Hurayra wuxuu leeyahay wali ma waxaan la jiifay gaajan la jiifay buu yiri Umar baa yimiday markaasaan Umar ku yiri aayada quraanka halka aayada quraanka ay ku soo degtay Umarow markaas Abu Hurayra wuxuu yiri marka Umar aayada quraanka aan weydiinayay garasho la'aaniga ma yahayn waxa iga ahayd Umar wajigaaga intuu soo fiiriyo gaajada wajigaaga ku taala intuu eego ha garto oo ha ku yiraahdo Abu Hurayra gaaja ku haysay kaale ila soo xaraado ila soo cashay imu fahmin aayadii buu iga jawaabay buu yiri halka ku soo degtay hadana Abu Bakar baa yimid Abu Bakar wadna bal aayada iga jawaab halkay ku soo degtay Abu Bakarna ima garano ima fahmin aayadii buu iga jawaabay buu yiri wa Abu Hurayra baahi baa haysa saddex maalmood iyo saddex habeen afkiisa cunto ma gelin hadana Abi Bakar iyo Umar inuu baahi u sheegtabo ay ku qarsanayaan inagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan waxay noqotay gaajad wax lagu baayac mushtaray moogta soo ma hayde soo ma xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya adduunka la sheegay mashruuc gaalo innaka ba naguma socdo xanuunkaas naguma socdo cuquba meel kale ku socota haddaad u yeerata ka waran adigu halkii baryihii hore dadku oran jireen balaayo markay maqlaan meelay balaayo ku dhacday ayaa laga alla bari jiro la oran jiray balaayo bayd imikana maanta maxaa la leeyahay balaayo soo bayd xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay intaabaa ka bogsatay intaabaa u dhimatay maxaad ka sheegi mu'minku balaayo ma sheego mu'minku nicmada ilaahay buu ka sheekeeyaa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ni'amta laga sheekeeyaa balaayada lagama sheekeeyo balaayada waa la qarsadaa haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid waxay ka dhigan tahay nin ilaahay ka cabanayo le ilaahay baa waxa uu dhibaato igu sameeyay ayaa iga qabta ayaa ilaahay ka qaban war ma hayad baa ilaahay ka qaban bal sheeg mu'minku balaayada ma sheego Abu Hurayra gaajadiisii Umar uma sheegin Abu Bakarna uma sheegin oo qarsanayay laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ay wajigaaga bal kolkay eegaan ha ka dareemaan oo ha ku yiraahdaan Abu Hurayra marka hore aan sufaada hayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kuma lahayne waad gaajootay in mari ha ku yiraahdaan iyakiina ma fahmin walaakiin nabi Muhammad alayhi salatu wasalaam markuu nabigu igu soo baxayba halkaas nabigu ka fahmay markaas halka buu ka fahmay ya Abu Hurayra kaal caawaniga ila soo cashay buu ka yiri قال إلى سوء عشاء كوب عانو النبي قوي مدرير كيسي كوب عانا عايا الله كوب عانا كويا لنبي الله يا أبا هريرة مسكيت يكون نقو أهل الصفية ودن النقو غير عاو عانا هنا لعباني وكوب عانا أبا هريرة النبي محمد هذا الكيس ما أوران كرو لكن يبدأ أن كيريبو يري كوب كان عاناها أدقوم وكوكو في عناية ميها اللي قول لي بقى حكو عبادة ستة الله بينه هل الصفون والرجال قرني سيدي مسجد كده جنايو أياك اللفت لوجم مع الميت الوحمعون ده كل النبي كل كويرو أي نادان فريستان أدو كورنا أبا هريرة عنا قاضي السيسي كوه الرجال لصيه همين لكن النبي محمد هذا الكيس ما يورنين ويري أقل جمر جي فريستان سيدي وكب ملايين يمشى ودعدي يا أبا هريرة النبي يقول كوبك عنها قاض ninka ugu horeeyana u dhiib hakana qaadin bur ilaa isagu ku soo celiyo mooyaane koob xana raga loo yeedhana waa ragee ahlu sufa kii horeeya markaas u dhiibay waan eegay waa aano halkoogii jooga kii kale aan u dhiibay halkoogii kii 90 70 nin iska dhig
markaasuu nebigu yidhi yaa abaa hurayra ayaa hadhay ii sheeg yaa rasuulallah adigii aniga hadh fadhiiso aduu cab waan cabbi ku celi haddana waan cabbi ku celi ilaa aan idhaahdo ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buu yidhi deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay hambadii buu nebigu cabay alayhi salatu wasalaam waxaan ka wadaa fuqaradoodu baahi way qabeen laakiin baahidooda ma sheeganayn baahidooda iimaankaa daboolayay iimaankaa daboolayay wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso ummadda in ilaahay lagu xidho ummadda in aakhirada loo jeediyo ummadda in diintooda macaanka diintu ay leedahay loo sheego taan maanta u baahannahay waa taas ducaad ma noqonaa mise cubaad baan noqonaa bal kala doorta yaa u diyaar inuu noqdo daaci caabida waman axsanu qawla miman dacaa ila allahi wacamila dacaa ila allahi dacaa baa horaysa qum facandir baa horaysa wacamila saalixanna waa la dambaysiiyey aadaankaa horeeya salaadaa ku xigta dacwadaa horaysa camalka wanaagsan baa ku xiga nebiga adduunka imanaya risaalad baa loo soo dhiibayaa dacwad buu bilaabayaa dacwadda markuu bilaabo ayaa ummaddu diinta u soo jeesanaysaa markaasaa mujtamaca noloshooda diini ka muuqanaysaa lidaalika dacwaddu asaaska diinteenna islaamka weeyaan markii dacwad la helo ayaa ummaddu diinta jeclaan deedna diinta inay bartaan oo ay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan markaasaa markaa ummaddu ay diinta macaankeyga dhadhamin insha allah dhahada diinta dadaalkeega waktigeenna maalkeenna dhaqaalaheenna caqligeenna cimrigeenna inaan diinta gashano soo diyaar uma nihin wallaahi dacwaddu waa naxariis dacwaddu waa raxmad ummadoo masaajida loogu yeedhaa waa raxmad ummadoo qur-aanka la baraa waa raxmad ummadda oo cilmiga la baraa waa raxmad ummadda oo masaajida loogu yeedhaa waa raxmad ummadda oo ilaahay xaggiisa loogu yeedhaa waa dadka dhisidoodii war haddii magaalada oo dhan wada fooqag laga wada dhigo oo wadooyinkao dhanna lanooga dhigo muraayado oo wadanka oo dhanna qof aanan shaqayn la helo oo dadkao dhan wada shaqeeyaan laakiin dadkii ay been ku macaamaloodaan oo khiyaanadii ay badato oo ammaanadii ay yaraato oo qiibadii ay badato oo dulmigii uu bato oo zinadii ay badato oo fisqigii uu bato oo fujuurkii uu bato maan hore u marnay mise waan dib u dhacnay bal iga jawaaba daarihii baan dhisnay wadooyinkii baan dhisnay mashaariic horumarneed baan samaynay jaamacadihii baa batay khariijiintii baa badatay jaamiciyiintii baa batay hoteeladii baa batay warshadihii baa batay laakiin dadkii ammaano male run sheeg maaha ammaano male run ma sheegayaan ballan ma ilaalinayaan cadaalad ma samaynayaan ixsaan ma samaynayaan isma jeclo isku damqani maayaan maan horo marnay mise waan hoos u dhacnay iliga jawaaba waan hoos u dhacnay idan hadday aqaladeennii baadiyaha ay yihiin oon ari iyo geel aan dhaqanayno oon beeraha falanayno laakiin dadku ay yihiin dad ilaahay yaqaana dad ammaano leh dad khayr badan dad run sheegayaala dad cadaaladda ilaalinaya dad isku naxariisanaya dad isku damqanaya dad xumaanta ka dhiidhinaya dad wanaagga jecel oo xumaanta necab hadday yihiin waan horou marnay ogaada horumarku maaha dhiska horumara horumarku waa bini aadamka horumara weeyaan diintu markaa dadkay dhisaysaa daacigu wuxuu ka shaqaynayaa dib u dhiskii dadka ninka madaxa markay doorasho soo dhawaato madaxdu markay doorashada galayaan nin kastoo siyaasi wuxuu yidhaahdaa wadooyinkan samaynaya mashaariic horumarneed baan samaynaya tacliintaan bilaash ka dhigaya tacliintaan kor u qaadaya dhakhtaradaan badinaya caafimaadkan bilaash ka dhigaya warshado ayaan samaynaya car nin madaxa oo odhan kara dadkaan hagaajinaya ma maqasheen iga jawaaba war ma maqasheen nin madaxweynaha oo yidhi dadka siday ku hagaagi lahaayeen baan ka shaqaynaya ma dhacda inuu yidhahdo may waayo fannigan dadka lagu hagaajinayo fanniga madaxda maaha waa fanniga culummada weeyaan waa fanniga ducaadda weeyaan waana taan u baahannahay maanta waa ta aan laanahay weeyaan halkaa xadiis baan ku soo khatamayaa alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum
قالوا بلى يا رسول الله قال خيركم من يرجى خيره ويؤمن شره وشركم من لا يرجى خيره ولا يؤمن شره ما ينيش قابوا النبي يقولي كين ينيقو خير بدن إيه كين ينيقو شر بدن مركز الصحابة دولادن ها مرقابوا النبي كين ينيقو خير بدن وأنك خير كيسال الرجايو شر كيسان أمضوا أكن نبض قشر خير كيسال سي خير كيسال الرجايا المها عجيبة مثلا المير وحكو دفته مرقا ساتر ورنيا المها عجيبة ما أنت المير وكلا عوري والمها عياد لي ودقي هبل بعد لي مركز ودقا ها ودقا سوا ودقا الخير ودقا مسكينة ودقا معقولة ودقا إحسان بدن مرنا اسفهمي واي ميسان وانن اللي اسفهموا وانن عفس بدن أنا جاي بري أرنا دحمرتو أرنتي سي خير لو ونكسب بكل دميي وارني كان الشر لقى فلان يا ما هنا خير باللقى فلان إنه جيّا كاسة إنه خير بدن بالنبي بيقولي ككان ها وكأ خير كيس أنا للرجين ما علمها جيبة علمه سوى حجار سي ها إلهي بالله ده كابي أرني كاجا شمياها إلهي وحكاسي إلهي بعد يقول الله ده وريراع وبلني كان ده حادي ليس ما فهم بكاس وانتي سؤون إلا قم من تحي قرنا ما بشو قرنا كما بحضر شركي سنة إلهي بان كان مكان قال لي ومثال يعني حديث كاسيك وحديث حسنة تدك خير كبدل للنبي صلى الله عليه وسلم يدك الشر كبدل مركا حدان دين تكشغينه dadka khayr ka badan leh ee khayrka jecel ee ihsaan ka badan ee dulqaad ka badan ee wanaaga jecel ee afis ka badan ayaa mujtamaceena ku badanaya haddaan diinta iyo dacwadda ka shaqayni weyno iimaanka hoos u dhaadhacaya taqwada yaraan alla ka baqa yaraan dadna markaa waxa kor maraya dadkii khayr ka badnaa waxa ka badanaya dadkee kafada miisaanka تارك الصلاة حقا هدي الله صار ما أنت يدك الصلاة ده إلالية هي ما بدن وركفضة تعلس تارك الصلاة عسلان يا سوما كفضة خير قدك خير كبدل له يدك الشر كبدل ما أنت مجتمعين ياكل بدن مال والبعالم وحا محاكيني وكشقي لا أنت أن دينتك الشقيني ويني أيا بدن مدي هوس ودا عيسى هوس أدوية دين كربة وسعوتها ما أنت marka ilaahay kuwa diinta ilaahay u dadaala ee barta ee ku amal fala ee ka shaqeeya ee ilaahay khayr ugu khatimo allah inaga yeelo soo diyaar ma nihin insha Allah dambigeena Allah dhaaf dambiga walidiinteena Allah dhaaf diinta Allah inoo macaaneeyo maralkeena Allah shaafiyo mawtaadkeena Allah u naxariisto amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo dad badan oo walaalaheena muslimiina ayaa ducadoona oo muraadale mid walba muraadkiisa oo macsiilahan ilaahay gacanta midiga ka siiyo dad badan baa xanuun ka cabanayo meel walba nooga soo duceeyay wixii xanuunsan caafimaad sariic Allah ha siiyo wixii kurbasana kurbada Allah ka faydo amni iimaankan Allah inoo ziyaadiyo muslimiinta meel joogan muwaafiqiin midnimada Allah ha siiyo sallallahu ala sayyidina Muhammad